مسؤولينتا حسبiga معارض كاي ودانيا قبل كتقدر ومانتا شير جرايد كو قبتاي حرونتا دحي حسبiga سي كولي هاي مقالادة برعو اي وحي قيلا دان باقا كاسو سارين حالدها كالدواني حيليغان وكوچرو ودن كالسومالي لان كواسيوي كميدي هين اباراها دبادة ديرادي ايا سيحر بارالكا ييغو سيدو كرانا كهالي اريمان لحيرا امنiga قبل كتقدر وغو هرين قدوميا حسبiga معارض كاي ودانيا قبل كتقدر حسين كاهين iyo xogayaa xisbiga siyaasiga gobolka Togdheer ayaa ka hadlay goobtaasi ku bilaabantay imikan aad ugu sii baahday qasatan gobolka Togdheer ee aanu joogno abaartu waxay maraysaa halkii ugu xumeyd ayay maraysaa dad dhintay wala sheegaya maanta adduunyada hadalkeedii waa la iska dhigay laakiin si dadka uun badbaadadoodi Ilaahay baa wax badbaadiyay noloshooda sidii loo qoodin lahaa ma biyo loo siin lahaa ayuu arintu ku jirtaa waxaan leeyahay markaa ugu horeysa dhamaan ummada muxsiniinta ee Soomaaliland khaasatan kuwa reer Togdheer inay gurmad degdeg ah u fidiyaan waayo meesha waxa ka maqan xukuumadii uu gurmad lahayd ee hawshan halkan u degi lahayd isna waa ayan daro wadanka Soomaaliland haysta arinta wixii halka ka yimaada dayac ka yimaada in eedeeda wax leh xukuumadda maanta ka jirta wadanka Soomaaliland ayaa leh abaarta ay la ciireyso kuwii waxaysteena waxay bilaabeen sicir barar kun wuxuu ka yimi xukuumadda ayuu ka yimi waxaad arkaysaa in kiil wax laga qaban lahaa halkii maanta baaq ay soo saartay ay wax kaga qaban lahayd ee practicalka ama gacan ka qabashada uga qaban lahayd inay dadkii uu ku sii kicisay masaakiintii uu lagu sii joogsaday dollarkii maanta oo 900 iyo biyo marayo dadka midabka ay nooga eeg ee wax guranaaya ama dhig caruurta ka qaataan ama kaliya kala baxaan wax kala soo baxaan ama khalqalisa kala baha wadaan maxay u soo heli waayeen kuwaas ay kuwa fara badan anaga nala soo diro ee mar walba na barbar taage ee wadaniba waxan yiri leh maxay kuwa u soo heli waayeen warriyo waxad moota wadankii in saddex abaarood ka dhaceen saddex abaarood oo dhacay mid waa maamul xumo midna waa sixir bar midna waa abaaro ilaahiya waxaan leeyahay aan ugu baqayaa xukuumadda warbal saddex xaalad wax ka qabta ma yihiin maanta waxa weeye war ka soo ka fadhiga ka wax weeye dadka idinka la idin doortay idinka maanta cod ka sugeeyay waxa weeye hadii maanta halka waxba ka qaban weydaan oo kaliya shaaba maanta dadka ugu gudma weydaan oo gobolada bariga ay ugu gudma weydaan dadka dhimanaya dadka gaajo u dhimanaya waxa weeye waa la idin xisaabtamin oo nin walba la xisaabtamin waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Soomaaliland dhamaantood in dadka loo soo gurmado xir bararka xukuumadu waxa weeyaan sixir bararka iyada kowka ah waxa kowka ah sixir bararka waxa weeyaan 5000 imika magaalada Burco sida qashinka ayay bahasha 5000 ay u urdiisa sida awgeed iyada ayaa u sababa soo haraan oo waxa weeyaan deeli waa tan way soo noqotay oo imika sheekada ugu badan ee gobolka Togdheer taale waxa weeyaa qof baa la qaatay dabadeedna waa la soo tuuray arinta waxaan ugu baaqayaa mas'uuliyiinta gobolka Togdheer gaar ahaan booliska inay arintaa daba galaan oo ay meel ka soo haraan waxa la maqlay maaha waxaan doonaa maanta ummada reer Soomaaliland meel kasta joogto haday dowlad tahay iyo haday qurba joog tahay iyo haday beesha caalamka tahayba iyo haday adduunka tahay waxa loo leeyahay masiibo qaran baa ka jirta dadkii xooli waa dhamaadeen biyo la'aantii ka jirtayna imika dadkii biyo iibsan kari maayaan maxamed moota bulsha tv burco